عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again and again. مقعي قوى شعيب. ما انتو حان ربا انان اذين كدو عشيكو اذيات بحيسة بدا. مالين مال ماكمي دبر فصول اي اشكو ياري ارددئسي. وحي قادنا اين حيسة دا كمي دي سليع اذيهد. وعقود هاي مانتي وخدوين ياهي عشركو عشر دي هوري. شاب كيسة دنبه اي وحا وكلاسو بحي لعق $20. عندهم حقود هاي يادون ايو $20. ardada gacanta ay wada tagteen fasalka waxa ku jiray arday lagu qiyaaso ilaa iyo 200 oo arday waxa ku dhahay okay interesting iyo ongoladina wax kala sameeyo warqadii lacagta ay soo qabtay adan sidaas ay isugu laabay markaas ay ku dhahay ya doonayo $20 ardada gacanta ayaa u taagay wali $200 ee arday okay andan wax sameeyay mar saddexaad ayuu intu qabtay wali ma istaa isugu laabay ayuu ku dhahay ya doonayo wali $20 ardadi gacanta ayaa u taagan mar afaraad ayuu intu qabtay sidaan isugu laalaabay dhulkana ku tuuray ayuu ku istaagay markan ayuu soo qaaday ayada wasaq leh markaas ayuu ku dhahay yaa doonayo $20 ardadi gacanta ayaa u taagan waxa ku dhahay maanta waxaad barateen cashir aad iyo aad oo muhiim ah maxay yeelay si walba oo $20 u laalaabo si walba oo aan sidaas ugu jijibiyo si walba aan u istaago weli muhiimad ayay idin leedahay marka muhiimaddu waxay tahay si walba oo ay nolosha kaaga hor timaado si walba ee ay u noqon weyso sidii aad rabtay si walba ay caqabado badan kaaga hor yimaadeen ha u ongolaanin nafsadaada inay isdiibto weliga iyasan isdiib ha isdiib never give up I think inaad ka faa'iiday sheekadan hadii aad ku anfacday fadlan subscribe YouTube-ka waxa la sameeyay waa taqaanaad like share and comment yes see you next video